munaasabadani ayaa waxa lagu taageerayaa dadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wado iyo xoojinta hawlaha la xiriira kalumeysiga qeyraadka badda iyadoo si weyn looga hadlay ahmiyadda ummada Soomaaliyeed ee u leedahay ka faa'iideysiga qeyraadka badda munaasabada ayaa waxa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka ka tirsan xukuumadda xilibaan iyo marti sharaf kale munaasabada ayaa waxa kooxda fanaaniinta Soomaaliyeed ee Heegan waxay ku soo bandhigeen heeso wadaniga oo ay jecelaysteen ka qayb galayaashii munaasabada hogayaha guud ee ururka dhaqdhaqaaq iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee u dhisa oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu amaanay qaabka wasaaradda kalumeysiga qeyraadka badda ee ugu shaqeynaysa horumarinta qeyraadka badda جعل وزير مدنيا خاصة وزير كروميسي وحا آدي آد سي عطيرا وغشيقنا ومد صوماليا إن ويهي وزير في أغوري إيسان وكال فرصة قصيرة wasiirka kalumeysiga iyo qeyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed barow culow oo soo qaban qaabiyay isu-imaatinkaas ayaa waxa uu sheegay in uu wado qorshayaal lagu horumarinayo kalumeysatada Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa hadda inaan u hoggaamino in aan dib ugu soo celinno sida aan jirtay laga xorro doomar iyo ummad kale inaan lacag weydiisano بيا صعبة على قدرك بدأ أقوم بير بعملنا ستحكوني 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 كيلومتر وحاقوا الرأي أنوية المركي وزير لأي مرة عمي وزارة سكاش دويك إن أعني شد إلى بعض السنة أعكي بحدو يرد كان حسد تلا نوفي سا وهاي كالونك إذا هاي بيت بدن الانفرستركتر آن جري waa waxa la xaq gujiyaa dhammaantood ay kharibmeen kaluunna wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo qabujiyaal in loo sameeyo shidi barafkabelines in loo sameeyo kibarafkajijibinay markay doonta badda aadayso inay qaadato baraf ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiwali Sheekh Axmed Maxamed oo soo xiray munaasabadaas ayaa waxa uu sheegay in xukuumadiisu ay ahamiyad gaar ah siinayso arrimaha la xiriira qeyraadka badda uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka baahan yihiin badda la waqtiga dadba laga leeyahay faa'iidada badan badda la weydiiyo in yar ayaan ku hadlaa balse sabab uu aan uga dhigto dunida badda ku jira oo dad jeenno gaajo ka dhacaya iyo dagaal ka dhacaya badda ku leedahay kumaanta kulaad baan noga leedahay marka meeshii badda faa'iido badan aan ka helnay baddii waxaa weeyaan moobaynu noqoto taas waa inaan bedelnaa oo baddeena nafsiga ku jiraan soo saartaa oo aynu baajinaa dadkeena ku dhimanahay taan uneheed waxaa weeyaan in badda ay faa'iido noo yeelato oo dhimashadan ku dhimanayno ay meesha ka baxdo munaasabadda ayaa kusoo gabagabooday jawi wanaagsan ayadoona dadkii ka qayb galay munaasabadda ay u riyaaqeen howlaha ballaaran ay soo bandhigtay wasaaradda kalumeysiga iyo qeyraadka badda oo ay ku doonayso in kheyraadka dhexmaragaagan badda soomaaliya dib ay u soo baxsadaan ummadda soomaaliyeeda yuusuf xuseen cabdulle telefishinka qaranka